daawo yar ku soo dhawaada caalin sida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaasi subscribe saarukan beel kufur. Wararkii ugu dambeeyay duqeyn xooggan oo lala dhacay saraakiil ka tirsan ciidamada Al-Shabaab, isla markaasina halkaas la sheegay sarkaal muhiim u ahaa Shabaab lagu khaariji, isla markaasina ciidamada Mareykanka ah ee gaar ahaan kuwa lagu magacaabo AFRICOM ay sheegeen in halkaas wax shacab aysan ku dhimanin, hase yeeshee ciidamada Shabaab halkaasi duqeyn xooggan ay ku xasuuqeen. Wararka kasoo baxaya taliska Afrika ee Mareykanka ayaa waxaa looga hadlay duqeyn shalay diyaaradaha dagaalkaasi halkaasi ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ee Koonfurta Soomaaliya, isla markaasina ay ku xasuuqeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta oo ka dhacday magaalada Jilib ayaa waxa ay AFRICOM shaacisay inay ku dishay xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalami jiray. Sargaalkan caan ahaa ayaa leeyahay in halkaasi ay ku qarijiyeen. Warbixinta AFRICOM ayaa lagu sheegay in ay sargaalkan la dilay oo muhiim u ahaa isku xirka Al-Shabaab iyo Al-Qaacida, isla markaana uu xiriir toosa la lahaa kooxda Al-Qaacida oo dagaal xooggan ka wado dalal badan oo ku yaala daafaha caalamka, isla markaasina xiriir toosa ama isku xiraha Shabaab iyo Daacishka uu ahaa. Hase yeeshee halkaasi bartilmaameedka uu ahaa asiga, isla markaasina halkaasi lagu dilay ayay sheegeen. Mareykanka ma shaacin magaca sargaalka la dilay, balse wuxuu tilmaamay in duqeyntaasi aysan wax khasaare ah kasoo gaarin dadka rayidka ah oo deegaanada ka dhaway, hase yeeshee bartilmaameedka uu ahaa ninka oo keliya. Hase yeeshee gaariga uu saarnaa oo gebi ahaanba dhulka lagu aasay gantaalkana lala helay. Sidoo kale wuxuu sheegay in weerarkaasi ay ka qayb qaateen ciidamada Soomaaliya oo ku ammaanan doorka ay ka qaadanayaan dagaalka adag ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, isla markaasina duqeymaha cirka lagu keenayo ay si fiican halkaasi arrimaha sirta ah iyo warbixinada si toosa ay u wadaagaan ay ku ammaanan yihiin ayaa lagu sheegay. Dowladda Mareykanka ayaa xoojisay sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 weerarada xooggan oo cirka ah ay ku fuliyaan Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isla markaasina ayaga ay ku beegsanayaan ururada Al-Shabaab halkaasi ay guulo waaweyn ka sheegteen ciidamada Mareykanka. Hase yeeshee bilihii lasoo dhaafay ayay inta badan saldhigyo aad u fara badan ay ku dileen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee sanadka soo socda ayay waxay sheegeen AFRICOM inay sii dhammaystiri doonaan oo ay sii wadi doonaan xasuuq ay u geysanayaan Al-Shabaabka gudaha Soomaaliya ku sugan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir oo ku dul tagay askari ku lug lahaa falal horseeday in halkaasi lagu soo qabtay. Guddoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ibraahin Cumar Mahad Alla Ibraahin Dheere oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in kormeer uu galabta ku tagay mid ka mid ah baraha kontaroolada ee laga soo galo magaalada Muqdisho oo ku soo arkay askar lacago baad ah ka qaadaya dadka shacabka ah. Mahad Alle ayaa sheegay in socdaal uu ku tagay isgoyska X Control Afgooye ee barta kontroolka ay ku leeyihiin ciidamada booliiska oo ku soo arkay askar aan haysan wax boono ah, isla markaana gaadiidleyda ka qaadaya lacago baad ah, isla markaasina ay shacabka halkaas ku dhibaateeyaan. Isgoyska X Control Afgooye ayaa ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee laga qaado canshuurta maamulka gobolka uga soo xarooda gaadiidleyda, sidoo kale waa goob lagu baaro gaadiidka dhanka koonfureed ee soo gala magaalada caasimada ah Muqdisho, isla markaasina ay tahay barta kontrool oo keliya oo si weyn loo ilaaliyo, isla markaasina laga difaaco ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku xigeenka ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen ilaa 2 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee ku sugan bartamaha kontrool, kuwaas oo la soo qabtay iyagoo qaadaya lacag aan sharci ahayn. Wuxuuna Mahad Alla, waa guddoomiye ku xigeenka warbaahinta, u soo bandhigay lacag badan oo shilin Soomaali ah, taas oo sida uu sheegay askarta la xiray ay si sharci darro ah ugu qaadeen gaadiidleyda dhanka koonfureed ee kasoo gasha magaalada Muqdisho. Mahad Alla, guddoomiye ku xigeenka, ayaa sidoo kale sheegay inay sharciga marsiin doonaan askarta ay soo qabteen galabta ee shacabka ka aruursanaya lacaga baad ah oo aan lagu qaadaynin boonada oo ay ugu tala gashay dowladda hoose ee xamar, ayuu yiri. Ibraahim Mahad Alle, guddoomiye ku xigeenka maamulka ayaa iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in xilliga ay soo qabanayeen raggani uu kormeer ku tegay goobo badan oo ku kala yaala degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu qaado canshuurta maamulka gobolka uga soo xarooto gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Hase yeeshee asigoona digniin culus u diray dadka ama askarta halkaasi joogta, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed aan si baad ah wax looga qaadin, hase yeeshee ugu baaqay in si sharciya wax ugu qaadaan.
cid walba oo ku lug leh si sharci darrada, ayuu yidhi. Waxaan la diigsan doonaa sharciga, ayuu yidhi. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saar gambeelka hore oo daawararkii u dambeeyay oo xiiso leh. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka oo aqoonsatay dokumentiyada Somaliland ama maamulka Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah shaacisay in ay tixgelin gaar ah siinayso dowladda aan weli la aqoonsan ee Somaliland. Laakiin dowladda iskeed isku madax bannaysay in ay dowlad tahay ayaa la sheegayaa inay iminka si rasmi u aqoonsadeen dokumentiyadooda. Maraykanka ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay nidaam kayd oo wanaagsan, gaar ahaan dhanka hay-adaha, isla markaasina ay tixgelin gaar ah siin doonto dokumentiyada ka soo baxa hay-adaha Somaliland ee maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in dokumentiyada dhalashada, kuwa guurka, iyo dhismaha ee ka soo baxa Somaliland ay u aqbalayaan qofka marka uu dalbanayo dalkugalka dalkooda, ayay dhaheen. Wasaaradda waa ay qoraal ay Maraykanka internetka ay kusoo baahisay ay ku xustay in nidaamka kayd ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka wanaagsan yahay midka Soomaalilana iminka ku shaqeyso. Warbixintaasi ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa laga dheehan karaa heerka kalsooni ee uu Maraykanka ku qabo dokumentiyada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, arrintan waana eegi doonaa wixii marka laga soo baxa. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo dowladda Soomaaliya ku wareejisay doomo, cagafyo, iyo gaadiid kale oo aad u muhiim ah. Hase yeeshee, dowladda Qatar ayaa iminka waxaa la leeyahay gargaarka ugu badnaay abid ayay bilaha lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya ku wareejinaysaa. Ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna ku simaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qatar ayaa maanta safiirka Qatar ee Soomaaliya ka gudoomay doomo, cagafyo, iyo gaadiid kale oo dowladda Qatar ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu qabtay gudaha degmada Muqdisho ayaa ku simaha ra'iisul wasaaraha ugu mahadceliyay dowladda Qatar walaalaha nahay deeqdana ay umaanta soo gaarsiiyeen iyo taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda ay la garab taagan yihiin markasta iyo markasta. Hase yeeshee, aadna ugu mahadceliyay madaxda ugu sarreysa dowladda Qatar iyo safiirka imanka Muqdisho joogo. Mudane Mahdi Maxamed ku simaha ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in doomaha ay gaadiidka kale ee maanta dowladdu ka heshay Qatar ay uga faa'iidaysanayso beeraha adkeynta amniga iyo howlgallada ee muhiimka u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yiri dowladda Qatar oo xilliyo badan oo dhibaato adag ku jirta shacabka iyo dowladda Soomaaliya si buuxda u taageertay ayaa ka mid ah dowladda saaxiibada dhowla ah Soomaaliya una ka dhexeeyo iskaashiga dhaqaale iyo amni, waxayna mashaariic badan oo horumarka ka wada gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasina ay ku ammaanan yihiin howlaha ay ka wadaan dowladda ama shacabka Soomaaliyeed ay u sameynayaan. Hase yeeshee, ku simaha ra'iisul wasaaraha Mr. Mahdi Qatar ayaa sheegay in ay markasta ummadda Soomaaliyeed u duceynayaan walaalaha reer Qatar maadaama ay garab taagan yihiin. Ma aha markii ugu horreysay ama markii ugu dambeysay, waxay ahayd markii diyaaradaha aad u weyn ee xamuulka ah ama kuwa gaarka uga ah, isla markaasina ay fatahaadaha wabiga Shabeellooyinka ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dhowr mar ay soo dejiyeen ayagoona ugu talagalay in ay dadka walaalahooda la qaybsadaan dhibaatada. Hase yeeshee, Mahdi ku simaha ra'iisul wasaaraha ayaa dhammaan u mahadceliyay dowladda Qatar. Hase yeeshee, waxa uu leeyahay waa dowlad mudan in markasta aan na garab taagan, ayuu leeyahay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saar gambeelka furo oo daawararka u dambeeyay. Waxaa inoo soo socda duqeymo xooggan oo loo geystay ururka Al-Shabaab, isla markaasina rag caan ah ama rag horjoogayaal ah halkaasi lagu dilay. Ha moogaan in Calan Sida Media isha ku hay oo ka mid noqo Calan Sida membarka ama team Calan Sida halkan ku jiro.